madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlaya afkiisa kan xukuumadda iyo sidoo kale kan shacabka Soomaaliland ayaa waxa uu tacsii tiraayala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah uu naxariista Xaaji Cabdi Kariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdi Waraabe oo ka mid ahaa odayaasha Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa marxuumka waxa uu ku sifeeyey rukun ka mid ah rukumada ee qaranka Soomaaliland uu ku aasaasmay. Tusaale fiicanna uu ahaa ayuu yidhi dhammaan haldoorka Soomaaliland. Tan iyo maalintii uu hana qaaday ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland waxaana lagu yaqaanay ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliland diin jacayl, dad ururin iyo daacadnimo. Waxaana uu ku caan baxay ayuu yidhi nabadaynta isku keenka bulshada, isagoona saaxadda ku soo galay odaynimo. Sidaasi waxa yidhi madaxweynaha Soomaaliland kuna sifeeyey marxuumka. Dhankooda iyaguna waxa taasi taasi la mid a u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah uu naxariistay Xaaji Cabdi Kariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdi Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro uu ku hadlayay afka xisbigaasi. Isaguna tacsi taasi la mid a waxaa isna diray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucid Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku hadlayay afka hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Ucid. Waxaanay madaxda Soomaaliland dhammaantood ku sifeeyeen Xaaji Cabdi Kariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdi Waraabe in uu ahaa rukun ka mid a qaranka Soomaaliland oo ka baxay maanta. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.